another one titi ade, another one titi ade, another one titi ade. Barbar kay ka baxda waa bakeela galeen markaan isdhahay waad nasatay ayaan geerishkeeda dhibaatada u galay waa hadal maanta uu idhahay nin odaya ilaa foolku taal dhigna dhafoor maxaa lays dhibaateeyey beledkan maxaa urxumo laysku reebay maxaa aayatin xumo laysu riday jaahilnimo iyo alla ka cabsila-aan baa duumi dhasha duumi baa wuxuu dhalaa qabyaalad qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan qurux la'aan qaynuun la'aan qorsho la'aan qadarin la'aan sabab la'aan moka qas iyo qalaalaaste iyo qowrac iyo kax iyo hoog iyo boo dhanba haye maanta ma ku jiraa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu hero is back kusoo dhawow ttcad channel haddii aad ku cusubtaa youtube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad please subscribe saar jalalka gambaleelka yarka u furo videogana laag saar aad iyo aad oo maadsantahay kuna soo dhawo muuqaal cusub muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto maanta waa soo daahay waa ii jeediin xilliga aan videoga duubaayo galabta maraan shaqo kasoo baxay ayaan waxaan la kulmay oday soomaaliyeed oo aanan horey u arkin ama aqoon aanan isu lahayn balse markaa is aragnay qofka markuu soomaali yahay adiguna waa garanaysaa asiguna waa u garanaya waan iswaji garanayaa meeshaan soomaali is araggeedana meeshaan aada ugu yar yahay maxaa yeelay qof walba hoolihiisi gaarkaa ayuu madaxa ku wataa oday aan ku qiyaasaayo da-aada lixdan iyo camal waaye odaygiiyaas aragnay waa isisalaanay soomaali inuu yahay waa iska cadda af soomaaliya lagu hadlooyaa kadib waa markii ugu horeysay weligees maanan arkin odaygii wuu ii sheekeeyey wuxuu ii sheekeeyey xaaladda heysata iyo wixii qabsaday iyo sida wax ugu dhaceen arrintaas markuu iga sheekeeyey aada ii murugagelisay maxaa yeelay waa arrin aad iyo aad iyo xanuun badan wuxuu dhahay waxaan imaaday uu yidhi qurbaha dhowr sano ka hor markaan imaaday dadka ay u fududaatay oo wax walba ooy isugu dibadaceen ma aanan noqon inuu yidhi dowladda holan way igu adkeysay oo waqti dheer ayay igu qaadatay in aan ka helo sharciga ogolaanshaha dalka aan ugu noolaan lahaa muddo ayaa la meermeeriyey oo dhowr jeer ayaa banaanka la ii saaray dhowr jeer ayaa haddana la isoo celiyey alxaasil kalaam wuxuu yidhi muddo dheer kadib sharciga waddanka waa qaatay ilmo iyo xaas ayaan waxaan ugu soo tagay ayuu yidhi soomaaliya ilmihii iyo xaaskii ayaan waxaan keenay ayuu yidhi yurub dalka aan ku noolahay ee holan markii aan soo dejiyey ayuu yidhi oo aan dhahay ale ilaahay haddaad neebsatay oo haddaad waxawaaye barwaaqaysatay oo haddaad saas ay kugu da-aysaa wax walbo ayaa waxaan la kulmay ayuu yidhi waxyaalo aanan marna malaysanaynin wuxuu yidhi dhowr qof oo hadda oona way iga taliyeen waxay yidhiin meesha naag lama keensado iyo caruur niyaho ma iska deesid dhowr qofna way igula taliyeen ayuu yidhi laakiin aniga dheg jalaqma aanan u siinin sababtoo ah dad aan ka soo tagay ay isugayaan oo ilmeegii ah oo xaaskeegii ah waa ii cuntami weysay alxaasil kalaam waa keenay ayuu yidhi markii ay muddo laba bil khiyaasiyan ay guriga ila joogaan ayaa islaantii wuxuu yidhi aroos ayaa loo soo sheegay arooskiiyay aaday markay arooskii ka imaaday habeenkii markaa erida ka furay ay soo hooyatay wuxuu yidhi waxaa arkay uu yidhi qoftii oo nooc kale ah qoftii aan garanayayba ma ahan uu dhahay maxaa kugu dhacay wax igu dhacay ma ogi erida iga leexay tiri waa gashay waa yaabay markaa aan si kasta wax weydiiyena waa un waxbaa ku shidan bis waa yaabay oo yidhi waa iska seexday maalintii kale
markii waaga baryey oo la soo kacay ayuu yidhi naagtii waxay tiri xaaji kaarka bangiga igu soo wareeji ese wax u jiraan waa kaarka bangiga igu soo wareeji maxay tahay odiga guriga leh soo aniga ma ihi soo hooshiina aniga ma qaabilsani soo waxa u baahantihiin ma nii keeni maxaa waaye kaarka bangiga oo ay weydiinaysid maxaa waaye waxay tiri calaa kulli xaal reerka madaxdiisa ma ihi iyo majiisi ma ihi xag iska dhig meeshaan yurub waaye soomaaliya ma ahan ma fahamtay kaarka bangiga ma igu soo wareejine mise waxyaalo kale yaa in naga dhex dhaca rabtaa waxaan dhahay oo yidhi waxaan kuu sheegaa xalayaa meel aaday adoo bedelana ii imaaday sheekadan sheeko adi kaa imaaday ma ahane waa lagu soo shiday miyaan dhahoodha waxay tiri warkaas inta ka baxay laba soo gal inaad gurigaan aa isaga tagtid iyo inaa kaarka bangiga aa igu soo wareejisa kaar bangina makugu soo wareejinayaan dhahow dhahay yaa gurigana ma kaaga tegaa adaa ka tegaysid waxay tiri adoo nabad qabo maa gurigaa isaga tegee mise adoo lagu wadaa lagaa wada lagaa saaraa gurigan maxaa dadkeenaan dhahay oo dhahay waxay tiri okay wee baxday uu yidhi qolo oo dowladda ay u tagtay u dacwootay waxay tiri ninkii iyo aniga innaloo kala saaraa rabnaa wixii oo lacag oon siinayseen innaloo kala saaraa rabnaa maalii wacayoo yidhi maxaabaa sheekadan wuxuu yidhi naagtan sheekadan ayadaa wadato ani waxba ma ka ogin waanala soo xaliyey oo yidhi guriga imaanay buuqiya meesha ka kicisay wuxuu yidhi dagaalaa dhacay boliisaa imaaday waa la iga waday oo yidhi guriga xaalad adagaa nalagu kala waday heer waxaa lii gaarsiiyey oo yidhi guriga aan degnaa in xataa aanan usoo dhaafin intaasoo kilomitir eeriyda gurigaas inaan laygu arkin haddii eeriyda gurigaas meel u dhow leh anoo caadi u maraayo haddii lasoo sheego in lay qabanaayo oo la xiri doono dhibaatadaas ay ugu dhacday uu yidhi waa ninka weligee mis arkin waxa ka keenaya marka inuu intaas dhan ii sheego aa waxay tahay meeshaan qof aa ku ciilbaxdid oo aad waxa kaa guuxaaya u sheegatid ma helaysid maxaa yeelay inta badan waxaa la degan yahay tuulo soomaali ma wada joogto dad qaraabo ah inta badan lama wada joogo waana ogtihiin markii dalka la joogo ay qoysaska isqabtaan abtiyaasha iyo adeeryaasha waa laisku imaanaa in laisku soo celiya dadka laga yaaba laakiin inta boqolkii sagaashan iyo sagaal labada qofood hadday isfahmi weyso in la kala haajiriile u badan tahay marka odaygii wuxuu yidhi wallaahi hadda qolaan keligee deganahay yaa raashiinkayga anaa karsadoo yidhi gabadheeda waa qaangaar oo yidhi waa qaangaar waa guur oo yidhi gabadheeda waa guur markaa isdhahoo yidhi haddaan nasatay ilmihii waa kuu imaadeen xaaskii way kuu timid hooshii iyo wax kariskii iyo hoolihii meeshaan waa ka neebsatay markaa isdhahay yaa iidoo ka cil badan hadda aan ku jiraa uu yidhi iidoo ka cil badan markaas keligeeyaa miska aayo waa isqancinaya uu yidhi hadda rajadii aan lahaa markii aan rumeeyo uu yidhi iidoo ka cil badan aa tii hore aan kusoo noqday oo dhahay marka meeshaan qurbaha stresska waxaa qofka u keenaayo badanaa meeluu ku ciil baxo ma lahan meeluu ku hadlo ma laha qofka soomaaliga markuu ku arko maalintaas janis aa ku hadashid xataa ma helaysid asiga lee hadlaayo xaggaan maray intaan ka dhacay intaan ka booday saasaan sameeyey saasay ahayd micnaha wuxuu la'aa qof uu luqadiisa ula sheekaysto dadka ala shaqeynaysa waa ajnabi
qof Soomaaliyo shirkadaada jooga ma arkaysid ajnabi leh wada joogo siriyaan iyo balaay iyo cadaankii waddanka iska leh qof Soomaali ma arkaysid marka maanta dhan luqadda waddankan inaa ku hadashid maahane iyo marka guri imaad inaa telefoon Soomaaliya ama qof qaraabadaada iyo ehelkaaga ama qof saaxiibtaada inaa la hadashid maahane kuma saamixayso in aad ku hadasho luqadaada Soomaaliga wax badan ku qaadato marka maskaxdiya caburmeyso dadka meeshan intoodi badan dadka qurbaha joogi intoodi badan waa la xanuunsan yahay xanuunkan waxa uu keenayo meeshan problemka aad u badan yahay problemka familyga waliba ma la qiyaasi karo inta dhibaato oo familyga kala haysato iyo xaaladaha lagu kala tago meeshan ma la qiyaasi karo dadkii marka frustration aad iyo aad madaxa kaga jira marka meeshan dadka oo ka maqan meeshan ciyaar ciyaar ma aan marka meesha imaado waxyaalo badan ayaa kuu soo baxaya oo markii hore Soomaaliya aad joogtay yaa aadan dareemi jirin markii aad Soomaaliya joogtid maalin walbo iska faraxsan tahay iska baashaale haddii aad koob qaxwe iyo xabad rooti aad cunto waa iska qanacsan tahay meeshaana haddii aad cunto waslad dhan haddaa isku deeso yaa isaxan bariis haddaa cunto xataa dhibaato le dareemi marka meesha waa meel dhibka aad iyo aad u badan dadka Soomaalidana waxa waaye meeshan joogo way kala aamin baxeen xitaa guurka qaab kala la isku guursadaa meeshan oo aan la yaabeyso marka waxyaalo badan oo xumaana dhacay marka odiga maanta aan la soo sheekeystay aaduu iga qiiraysiiyey waana ka xanuunsaday oday aanani aqoonin weligiis muusan arkin wax kastoo dhibaato ah oo qabsaday iyo qaabkay u qabsadeen yaa uu saas igu shubay qaarkood waa iloobi sababtoo ah waaba qiiro wey oo maskixiyan aan naftirkee divet aan arrintaas ii geysatay sababtoo ah qof intaas soo dhibaatooda ilmihii keenay maantana ka gaardi la dhahay guriga oo ka soco la dhahay oo boliis loo wacday way xanuun badan tahay waa dareemi kartiin marka waxa waaye dadka qurbaha joogo xaalado oo marmarka qaar aad xayawaaniinta xataa ay isku quurin aa la isugu quuri meeshan marka waxa waaye dad badan oo dhibaateysana iska jiro marka wallaahi waxaan leeyahay arrimaha qurbaha arrimo la qiyaasi kara maa qofkii jooga keliya ogaan kara meeshan marmarka qaar adoo iska fadhiya keligaa adoo qoslaya iska arkee heer waaliya lagu dhow yahay beledkan dadka qurbaha joogo inay raaxo ku jiraan oo deef iskaga jiraan markas lacagtaas shilimaadkaas laga reebo wax kale oo ay meeshan gasho malaha in aad dollar samayso iyo inaad euro samayso inaad pound samayso wax ka dheeriya dhibaato leh waa meeshan lacagtaasaa loogu joogaa haddaa maanta lacagtaas ay jiri lahayn meeshan laba isku silaanto ma la arki lahayn laakiin dhibka meeshan nagu hayo waa dhaqaalahaas farxad ma taal beledkan beledkan farxad ma taal inaan qoslo waqti hore ugu dambeysay nin farxaaniyo iska qosla ahaa marka meeshaan aa imaaday qosolkii dhan waa iga guuray sababtoo ah ma faraxsani maalin walbo dadka waddanka leh waxay i weydiinayaan maxaa waa waddankan sababta aan u imaaday maxaa kasoo doontay way i weydiinayaan kalarkeega igu haystaan way cunsuriyeynayaan waxyaalo badanoo niyijaba la kulmee in lagu necebyaha lagu dareensiinaa marka meeshaan meel sahlan ma ahan marka qofkii u maleeya inuu meeshaan meel sahlan tahay waxaan ku leeyahay sheeko dheeraa jirta qofka dad waxaa jira aan fahamsanayn horta meeshaan oo u maleeya markay imaadaan guuri baabuur lacag hore laga siinayo saa moode maa meeshaan markaa imaadid kaamaa lagu geynaa interviewa mare kadib sharcigaa lagu diidaa kaamka ka baxaa lagu dhaha banaankaa lagu saaraadoo beledkan cidna kuu joogin
خبوق دعاء أيام يسد مركب ماشان يوصل أرض ما نك أملا إنه ماشان يوصل أرض تا يورب فيسبوك عن زوجة الله صديقة أملا إنه ماشان تاي ها جنة ضد بنار وتا ماشان ضد بدر بيدك وينوي ليه لا أحكي جوكتو مركب ماشان يوصل أرض ما هن مركب فيديو كان أنت أنا كسوق بجبينا هدي أت كيلين يا دي أتكشف بجرسي أصحاب هذا كله هدي أصابوا قطنا إنت أمريكا كوادنا سبسكرابك سبسكرابك يود أخوك كلون كاره وملهن ما الدنيا كامرة بو سبسكراب بس أنك أجب أنا هاي تني كلن تدين الدم حامد الله يا هاي مع السلامة.